شعبك ku dhaqan magaalada Muqdisho ayaa siyaabo kala duwan uga hadlay hadalkii ka soo yiray maamulka gobolka Banaadir ee ahaa in amniga gobolka Banaadir mas'uuliyadiisu u leeyahay maamulka gobolka xilli wasaaradda arrimaha amniga iyo maamulka gobolkana uu khilaaf soo kala dhaxgalay waxa warbixintan ka sameeyay wariyahayaga Ayub Aadan Xasan dowladnimada barasho baa gudoomiyaha gobol Banaadir maxaa kaga amniga asiga wax cajiib ah arintaas waxa u baahan tahay inaad weydiisan yaa ku magacaabo liraado yaa hoos tagta wasaaradda amnigu ayaa shaqadeeda ku fashilantay tiyadii bay ku fashilantay wasiirku waa banaanshoog si sharci ahna kuma soo gelin marka hore waa sharci kuma soo gelin marka inuu dhaho caasimadana sharci darran ku soo galay anagu taa ayada ma yeelino gobolka Banaadir ayaa sheegay in uu ka madax bannaan yahay wasaaradda amniga ee xukuumadda federaalka Soomaaliya waxaa sidoo kale maamulka gobolka Banaadir uu sheegay in wasaaradda amniga warqad ka soo baxday aysan ka shaqeynaynin maamul goboleedyada dalka ka jira sidoo kalena aan loo baahnayn in maamulka gobolka Banaadir culays lagu saaro maamulka gobolka Banaadir ayaa sheegay sidoo kale in wasaaradda amniga arrimaha amniga ay u daba fadhiistaan gobolka Banaadir iyagoo markaasi kala tashanaya arrimaha amniga iyo siyaasadeeda gudoomiyaha ku-xigeenka gobolka Banaadir Cali Yare Cali ayaa sheegay in gobolka Banaadir arrimihiisa guud lagala tashanayo gobolka Banaadir ayna iyagu u madax bannaan yihiin inta doorashadu ay socoto haddaba marka ay ka soo yeertay in wasaaradda amniga gobolka Banaadir aysan hoos tagaynin bulshada Soomaaliyeed ayaa siyaabo kala duwan uga hadlay iyagoo markaasi fikrado kala duwan ka dhiibanaya arrinta arrin lagu qoslo waa maxaa yeelay feeri dowladnimada barasho baa gudoomiyaha gobol Banaadir maxaa kaga amniga asiga wax cajiib ah arrintaas waxa u baahan tahay inaad weydiisan yaa ku magacaabo liraado yaa hoos tagta wasaaradda ammaanka wasaaradda amniga nationally ama caalamiyan ayadaa ka mas-uula amniga xataa cirbadii meel kugu mudaayada qabsanaysa ninkan waxa uu ka mid yahay maana hogaamiyaashi waxa uu muuqanaa kaba weyn uu gashtay yaa hogaamiyaashii lixda bilood maxkamadda bursadeen uu ka tirsan yahay hase nabadgelyo adka ula joogo wallaahi inaysan maaragtay cid ka yeelaysa male cid kasta waa la banaanbaxa maahane dadku say rabaan wax codkooda u muujinaan hadda si nabadgelya hadda cunfi rabaa isaga cunfiga lagu bedelaa tiscatu rahdin yufsiduuna fi lardi walaa yuslixuuna xubingaya hadduu soo gaaday kalaba wabilahi towfiiq runtii Banaadir waa calooshii soomaaliya waa hooyadii soomaaliya meel shaqsi uu suu doono ka yeelo maahane waa meesha indhaha iyo caloosha ummadda soomaaliyeed waxaan marka hore bogaadinayaa oo u mahadcelinayaa gudoomiyaha iyo ku-xigeenka gobolka Banaadir ah cumar finish iyo cali yare oo gartay inay mas-uuliyad ka saaran tahay inay kontrolaan amniga caasimada dalka soomaaliyeed wasaaradda amnigu ayaa shaqadeeda ku fashilantay tiyadii bay ku fashilantay wasiirku waa banaanshoog si sharci ahna kuma soo gelin marka hore waa sharci kuma soo gelin marka inuu dhaho caasimadana sharci darran ku soo galay anagu taa ayada ma yeelino waxaan kala xisaabtamayna haddaan nahay shacabka soomaaliyeed aan afkooda ku hadlaya in gobolka Banaadir amnigiisa asagu kontrolo wixii dhiba oo ka dhacan asaga lagala xisaabtamo cali yare iyo cumar finish baan kala xisaabtamayna haddaan nahay shacabka soomaaliyeed wayna ku saxan yihiin in wasaaradda amni oo guraamdega ah oo aanan aqoon meel ku socota meel ka socoto inay amniga dhan ee 6 milyan qof ee soomaaliya la yidhahdo adiga mas-uul ka ah inay ka hor joogsaan arrinta waa ku bogaadinayna arrin qaldan waa arrintaas mas-uul waxaa ka ah wasaaradda amniga ka ah dalka ama maamul goboleed ahaado ninkii yiri awalka horena yiri maxay ahayd oo waa ka madax bannaanahay barnaamij qaldan ayaad lama ma ahayn in la yidhaahdo wasaaradda amniga qaranka soomaaliya in la yidhaahdo ma ahayn marka horeba maamulka gobolka Banaadir dowladdii ku hoos nool ay ku hoos noosha waxaa la rabaa amnigu si toosa inuu dowladdu hoos tago waa qalad waaye gudoomiye Cali Yare xalay anuu baraha bulshadan ku arkay dowladdu ka tirsan yahay inuu yiraahdo annaga maahan in la ku dhibo sax uma arko anugu kulleytaba inuu gobolka Banaadir maamuladii kale oo ka hooseeya maadaama loo aqoonsayay gobolka Banaadir oo 18 degmo ka badan ba Soomaali population ku badan ku nool inuu danihiisa qaas ka tashado maxaa mancinaya waa shay xaq uu leeyahay nin walba aragtidiisa bixinaya anigu gobolka Banaadir maamulada kale oo ka wada hooseeya waa la qadariya waa xurma loo yeed gobolka Banaadir oo dadka ugu badan Soomaali ee ku wada nooshay inaasan la qadariyo xaq buu leeyahay barya maaha cid ugu hebeysanaya ma la waxaan aaminsanahay amabaan qabaa fakarkayga siduu yahay in gobolka Banaadir uu noqdo maamul goboleed u gooni ah oo ka gooni ah kuwa kale uu la mid yahay saasaan qabaa oo asagu isu talayo macnaa madax bannaani buuxda uu qabo saasaan aaminsanahay waa tahay maadaama xilli doorasho lagu jiro soo saameyn ma ku yeelanayso amnigii doorashada in gobolka Banaadir banaanbax uu ka dhici karin oo wasaaradda amnigana ay leedahay banaanbax uu ka dhici karaa in khilaafka labada amni ee labada dhinac soo kala galo in bulshada ay saameynayso
والله هدي دباتو دعدو لبدا معمول أو problem دعدو ده يالو أي جرتو تصدق كي قدرن تاي بلشدي قدرت أمانه وناكسنا بلشدو إن خلق اللي جليه سياسة ده كم هذا حبنا هذا السياسة ده نبت جليه يكون والله ندل كده يكون والله نصاس أنا مسنا أورت أمني جاهد مركل لقى حلو قولك بنادر أورت حيل سارم وسارد أمني أنا شقكم ملحن سد معمول قبل جدا كلام مرك كم قاطان لكن وحى مجال هذا أمرك يسكله قولك بنادر عمر فينش يوك حينكيس علي رعلي marka waxaan leeyahay ayaga loo doofriista amniga ayaga aan ku shaqale wax walbana ayaga loo doofriisana magaaladan quseeya nabad gelideeda baanta hadii wasaaradda amniga warqad ka soo baxday gobolka banaadir ay san ka shaqeynayeen maamul goboladeeda kalena ay la mid yihiin maxaa la sidii kara waxa la sidii kara horta waa dhibaato aad weyn weeyaan wadanka wada ku taabato waayaan hadii dhibaatadan micnaha aanu ka bixileen macnaha dowlad laanta waxa ay ku sheegaysaa in micnaha aan la kala amar qaadinayn wasaaradda amniga waa inay ka amar qaataan muxuu ahaa laakiin hadda lama kala amar qaato wasaaradda amniga amarkay maanta buqsi ka soo saarto hirshabeel looguma dhaqmo budlaan looguma dhaqmo muxuu ahaa kismaayil looguma dhaqmo marka muqsan in loogu dhaqmo ma soconayso oo muqsan kaliya ma sameynayso amarkaas marka waa in madax bannaanada nabadgelyada muqdisho gaar ahaan waa in nabadgelyada loo dhiibaa goolka banaadir ayagaan ku shaqale ayuub aadan xasan soomaali kaawal magaalada muqdisho